waxa galabta ciyaaradu xiiso badan ay ku dhex martay garoonka Woodward yar ee ku yaala magaalada tani Woodward degmooyinka Woodward iyo Yagori oo ka kala tirsan gobolada Sool iyo Cayn. Haddaba ciyaartani oo ahayd ciyaaraadu xiiso badan isla markaasina koox kastaaba ay ku taamaysay sidii ay ula tagi lahayd guul ayaa waxa haafkii hore ay ku kala nasteen labada kooxoodii Hal iyo Eber halkaasi oo ay hasha ay lahayd naadiga Woodward. Hase ahaatee haafkii dambe oo laysugu soo laabtay ayaa labada naadiba ay soo bandhigeen ciyaar aada u xiiso badan oo ka quwad badan tii hore, iyadoona markaasi naadiga Woodward uu halkaasi laba gool uu mar labaad uu ku dhashtay. Ugu dambeyntii guusha ayaa waxay halkaasi ku raacday naadiga Woodward, iyagoona kabtanada kala watay naadiyadaasi ay si sharaf iyo qiimo leh ay isugu mahadnaqeen. Marka labada anagu Yagori baan kanu sportiga Yagori baan nahay, halkan aan usoo ciyaar tagnay inaan la ciyaarno magaalada degmada Woodward. Waa tahay ma naadigani ma qarankii degmada Yagori ba mise waa naadi kamida naadiyada Yagori? Naadi kamida naadiyada Yagori kamida. Ayaa waa tahay maxaad rajaynaysaa inaad halkan kala laabato? Inaan guul kala laabto. Guul baad rajaynaysaa? waxaan u soo ciyaartay kooxda Yagori ciyaar saaxiibtinimaha. Insha Allah waxaan rajaynayaa ciyaarta saaxiibtinimaha inaan guul kala baxno. Dhirayaal dhammaan shacabka Woodward, ciyaartii ka dhacday garoonka Jinool ee degmada Woodward taasoo ku dhex taalay xulka degmada Woodward iyo xulka magaalada Yagori, halkaas guusha ku raacday xulka degmada Woodward saddex iyo eber, waxaan leenahay walaalaheena hambalyo hambalyo. Waxaan aad ugu faraxsanahay anigu waa Cabdisaar Ismaaciil, waxaana coachkii qaranka degmada Woodward. Kulanta waxaana soo booqday Yagori, waxaana kaga badanay saddex iyo eber. Waa guul muhiim ah, guul muhiim ayaa ahayd furitaankeyga kooxeed. Waxaan jeclahay inaan maalin kale badnaan ka badiyo gobollada aad aad dhiraahay ma waan ku rajo inaan aad ugu guulaysto. Degmada Woodward lagu sameeyey game ka dhacay, game-kaas oo aad iyo aad u fiicnaa. Si kastaba ahaatee labada naadi oo weerar iyo weerarcelinahay ay guusha ku raacday Woodward. Runtii reer Woodward maanta si fiican bay u dheereen ciyaartan, waxay ku dhamaatay 3-1. Waan oo hambalyeynayaa, waxaan leenahay kan iyo mid ka badan waa laga filayay anigoo aca uga cadigeena. Waxaan leenahay si kastaba ha ahaatee ciyaartan ayaa ku soo dhamaatay jawi farxadeed iyo saaxiibtinimo, iyadoona naadiga Yagori uu dib dhankaasi iyo magaalada Yagori. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, Telefishinka Somali News TV, Woodward.